gudoomiye ku xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa sheegay in waqti dheer ayaa lagu daray muddadii diiwaangelinta cod bixiyayaashu ay ka soconaysay degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex waxana uu sheegay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam sidaan la wada socono maanta waa maalin arbaca waa maalintii ugu dambeysay diiwaangelintii ka socotay degmada Hargeysa oo soo socotay muddo 4 cisha soo bilaabatay maalintii Axad 2 3 iyo 4 oo maanta waa maalintii ugu dambeysay muddadii ay diiwaangelintu socotay komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu si joogto ah u kormeeray goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto isla markaana uu ku urgalay goobaha ay culaysyada iyo cabashooyinku ka jiraan si joogto ahna ugu dadaalay in wixii cabasho ah uu isla markaaba xal ka gaaro. Komishanku sidoo kale isaga oo tixgelinaya culaysyada saaran goobo kamid ah goobaha ku yaala degmada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa uu qorsheeyay in goobo kamida goobahaas ama goobaha culaysku ugu badan yahay la siiyo tixgelin gaar ah isla markaana diiwaangelintu ka sii socoto ayaama cayiman oo ah muddadan soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu kordhiyey 6 goobood, 4 kamida 6 goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisha, 2 goobood kamidana waxay ka socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimca ama berri ma haysaan dambe. 4 goobood ee 3 cisho ka soconayso waxay kala yihiin iskuulka Gandhi, goobta iskuulka Gandhi, goobta kontroolkii hore, goobta suuqa Jaamac Gunti iyo goobta Abaarso. 4 goobood waxay diiwaangelintu ka sii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Berriya, Jimce iyo Sabti. 2 goobood ee Ina Bakeri iyo dhalinta Kacaanka ama iskuulka 18 Mey waxay ka sii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ee soo socota ama berri ma haysaa dambe haddii la yiraahdo. Degmada Axmed Dagax iyadna sidoo kale waxaa diiwaangelintu ka sii socon doontaa 6 goobood oo kala ah Faadimo Biixi, Barka, Jaamacadda Hargeysa iyo Abaar Caanale. 4 goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. 2 goobood Rugta Bileyska Siinay iyo iskuulka Axmed Gure waxay ka sii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmi doona Jimcahan soo socda berri ma haysaan dambe haddii la haydo. Axmed Dagax haddii mar labadan ku celiyo 6 goobood oo 4 kamid ay diiwaangelintu sii socon doonto 3 cisho, 2 kamidana ay socon doonto 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. 4 goobood ee 3 cisho sii socon doonta waa Faadimo Biixi, goobta Barka, goobta Jaamacadda Hargeysa iyo goobta Abaar Caanale. 2 goobood ee 7 cisho ee Jimcaha ka bilaabmaya ka socon doonta sii socota diiwaangelintu ka socon doontaana waxa weeyaan Rugta Bileyska Siinay iyo iskuulka Axmed Gure. Degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamuud Haybe waxa ay diiwaangelintu ka sii socon doontaa 7 goobood oo kala ah Xanaanada Maxamed Mooge, goobta Star Business Center, goobta Charter Airportka, goobta iskuulka Quraacdheer iyo goobta Fooqa Jarrato. 5 goobood waxay ka sii socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaya Khamiis, berri, Jimce iyo Sabt. 2 goobood ee kala ah Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, 7 cisho oo ka bilaabmaya Jimcaha ayay diiwaangelintu ka sii socon doontaa haddii la haydo. Degmada 26-aad Juun. Goobaha la kordhinayo ama ay diiwaangelintu ka sii soconayso degmada 26-aad Juun iyagana waa 6 goobood oo 4 kamid ay 3 cisho sii soconayso
oo ka bilaabma bari iyo saadama iyo sabtida laba goobood oo kamidana ay ka sii socon doonto muddo 7 bisha oo ka bilaabmaya maalinta jimcaha hadii ay beedmo afarta goobood ee 3 bisha ee bari ka bilaabmaya ay ka sii socon doonto waxa kamida dugsiga Shaqaale Ibrahim MCH ka Hawaadle ee iyo Daloodo ee iyo goobta madrasada Ar-Rahma afarta goobood waxay ka sii socon doontaa muddo 3 bisha ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabt. Labada goobood ee kala ah Ina Aamin iyo xarunta 26-ka Juun waxay ka socon doontaa ama diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 bisha ah oo ka bilaabmaysa haddii la yiraahdo maalinta Jimcaha. Degmada Gaalnimada xigeenna sidoo kale waxaa lagu ama diiwaangelintu ka socon doontaa 3 bisha 4 goobood oo kala ah Hodan Hillis, madrasada Aflax, Dam Substation iyo xaafadda Sheikh Nuur. Aan ku celiyay mar kale 4 goobood ay 3 bisha ka soconaysa degmada Gaalnimada waxa weeyaan Hodan Hillis, madrasada Aflax, Dam Substation iyo xaafadda Sheikh Nuur. 3 bisha oo ka bilaabmaya bari Khamiista iyo Jimca iyo Sabti hadii la heydo. Labada goobood ee 7 bisha ee Jimcaha ka bilaabmay kasii soconaysa waxaa kamid ah kaalinta Ina Galan iyo goobta ku taala waaxda Gacan Libaax. Labada goobood waxay diiwaangelintu kasii socon doontaa muddo 7 bisha ah oo ka bilaabmaya hadii ay beedmo maalinta Jimcaha. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in ilaa maanta oo ah maalintii ugu dambeysay 4 bisha ee diiwaangelintu ka socotay degmada Hargeysa in si habsami iyo nabadgelyo leh ay noogu socoto isla markaana wax dhibaatooyin oo ka dhacay aanay jirin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Marka laga tago culaysyada xagga farsamo iyo shaqo ee la xidhiidha goobaha hawsha ay ka socoto, taana Commissionku hadda jeer isku dayayay inuu kolba sidii macquul ah uga jawaabo wixii cabashooyin ka yimaada. Runtiina Commissionku hadda jeer wuxuu ku dadaalayaa qof walba oo Soomaalilander ah in uu helo xuquuqdii diiwaangelineed iyo doorasho ee uu lahaa. Inkastoo haddana hadii jeer ay jiraan caqabado xagga dhaqaalaha iyo waqtiga ah oo weliba xilligan imkaan joogno Commissionka hor yaala, oo runtii ah waxyaalaha ugu weyn ee dabraya in dhammaan baahiyaha oo dhan la wada daboolo. Waxaan rajaynayaa muddadan aynu ku darnay ee kooban in ay inaga dabooli doonto culaysyada kala duwan ee aynu soo sheegnay, ama goobaha aynu ku darnay ay wax badan ka qaban doonaan dadka badan ee hadda sababka taagan ee ka warwarsan in ay fursadda heli waayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xariir Kosar Television ka Star Hargeysa.